ومركي شناد محمد عداوة محمد وقوبها عافمات كوريتيو مشينك نفس الشدو يساقو قعنتي ساكو سبعيي يدو مانتنا ودالكو سيوين وقبا هيا قلب كعافمات برسا مشينكني ومدبا هو اللغبا وحنا حال أبو رويد دلني راسو ماليادا مشيكا نفتو محمد عداوة محمد وكوريتي عسبتال كمرتيني ويكوشيران بوكا نبضا وصوري تيحانوكا كوفر سقال يطبعا لقونا لتعالى يحالة دود عافماد ايو دور بيدي ان وكوريتي قلب كانو وحوي كتري دونا عافمادكا دادكا لدالا دعيا كوفر سقال يطبعا وحان سوغار سيني مانت استال كمرتيني قلبك آن سمينا اسكو جيندي وكمي ده كو ودنك لغسو ساري ayadoo xaaladda corona virus ee dagaalka lagu jiraan qayb ka noqdoono waxaana ay bulshada Soomaaliyeed ee gaarsiin qayb ka mid ah agabka aan soo saarnaa annagu ku soo gaarsiinay si bilaash ah maamulkan way ku mahadsan sida ay nooga ajiibeen waxa kale aan soo gaarsiinay halkan qalabka waxaan qalabkan u sameeynay umad Soomaaliyeed shakhsi iyo qof kooni looma sameeynin qalabkan waa qalab wadankeena ka soo baxay run ahaantii dadkeena inuu baabaan waxaan gacanteena ku haynaa taa aniga baa caabi ku tahay taana anoo ka duulay waxaan u soo saaray qalabkan madamna ma rabo inuu qof u dhinto waxaan anigu awooddeeda aan haayo waana garab taaganahay markasta xilli kasta kunu ku caawin doona inta aan awoodo dadkayga taasoo ah awooddeeda inkastoo iska yar tahay haddana shaqadan in aan joojiyo diyaar uma ihi markasta iyo goob kasta waxaan garab taaganahay dadkayga anoo ugu shaqeyn doona si mutadawacnimo ah oo samafal ah waxaan qaban doonaa shaqadan xilli kasta iyo goob kasta oo nagala soo codsado annagu ku xujeynaynin wax xujo ah marka aan kor dhigaynin ama wax gargartana aan sameynaynin waxaan codsanaynaa in shaqadani nagula dhiirigeliyo Dr. Abdirizaq Yusuf Ahmed oo madaxa maaraynta dhacdooyinka COVID-19 ayaa Maxamed Cadaawe ka gudoomay qalabkan caafimaad ee uu hal abuuray isagoo oo tilmaamay in qalabkani uu yahay mid la isku halayn karo geesta kalena uga mahadceliyay hal abuurkan caafimaad ee dalka ku soo kordhiyay waxaan joognaa isbitaalka Martini waxaan ka gudoomnay walaalkeen Maxamed Cadaawe mashiin uu sameeyay oo aan aad iyo aad ugu mahadcelinayo marka hore waxaan uga mahadcelinaa hal abuurka waa wiil dhalinyaro ah oo gartay in dadkiisa u baahan yihiin oo gartay inuu caqligiisa maskaxdiisa inta kaashado oo awood isticmaalo iyo caqli kadibna uu soo saaro agab dadka neef qabatinka uu ku dhaco inuu saaciido sidoo kale shaqada ka fududeynayo howlwadeenada caafimaadka waxaan uga mahadcelinaynaa marka koowaad hal abuurkiisa marka labaadna garashadiisa inuu inta juudigaas jeebkiisa isticmaalay oo dad ugu deeqay waa runtii wax weyn oo aan dadka laga wada helin wax qiimo leh oo agteena nooga xisaabsan marka runtii anigoo magaca wasaaradda caafimaadka ku hadlayo waan u mahadcelinayaa maxamed fikirkaas wanaagsan iyo hal abuurka aad ugu mahadcelinaa marka labaad waxaan aad iyo aad u jeclaan lahaa in dadka soomaaliyeed ee wax haysta haday ahaan lahaayeen ganacsado iyo haday ahaan lahaayeen dadka ka shaqeeya arrimaha warshadaha inay maxamed iyo fikirkiisa hal abuurkiisa maalgeliyaan oo ay u abuuraan fursad uu fikrifa hal abuurkaas uu ku hirgelin karo waxaa iga muuqata runtii maskax hal abuur leh oo doonaysa in dadkeeda ay badbaadiso dalka waxaa ku soo badanaya hal abuurka ay soo kordhinayaan dhalinyarada Soomaaliyeed balse kani waa mid ka duwan hal abuurada kale waxaana uu ku soo aadayaa xilli adduunyada uu farabaas ku hayo xanuunka coronavirus oo dhammaanba kala xidhay si socodkii adduunka Cabdirasaaq Xaaji Saleeban warbaahinta qaranka magaalada Muqdisho